munaasabadan ay xilka kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ururka midnimo iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi oo inta badan ka shaqeeya arrimaha iyo horumarinta degmada qorlugud ee gobolka buu-hoodle ayaa lagu qabtay hoteelka niyo burco ee magaaladaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir dowladihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, hantidhowrihii hore ee qaranka, guddoomiyaha gobolka buu-hoodle, cuqaal, odayaal, dhallinyaro iyo haweene, dhammaantoodba ka soo jeeda degmada qorlugud iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiyihii hore ururkaasi Jaamac Maxamuud Meygaag ayaa ugu horreyn baalkaasi ka akhriyay waxqabadkii tan iyo intii ururkaasi maamulayay. Ujeeddada xafladu daaran tahay, xafladan waxay daaran tahay xiriirrejin iyo sanadgoladii koowaad ee kasoo wareegtay muddadii la aasaasay ururka midnimo. Waxaa loo aasaasay si loo horumariyo deegaamada aynu kasoo jeedno, sida inta dhallinyarada deegaamada qorlugud iyo wadamago. Ururkani sidoo kale wuxuu taagayay horumarinta deegaamada qorlugud iyo wadamago guud ahaan gobolka buu-hoodle iyo deegaamada hoos yimaadaan dhehe. Insha allahu dadaalkaygu waxa weeyaan dibudhaca muddada dheer jiray in aynu maxaa ku dhahay kasoo qabanno dhammaan dhallinyarada, baasha, shakabka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan dadka qiimaha iyo sharaf kale halkaa laga saxiibay. Midnimo waxa aasaasay dhallinyaro mutadawiciina oo kasoo jeeda ama u dhalatay deegaamada ay dhammaantiin kasoo jeedno. Dhallinyaradu waa maskaxda bulshada, waa laftabarka bulshada, waa aqoonta bulshada. Aynayaa guddoomiyihii hore ee ururka Jaamac Maxamuud aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxqabadkiisii uu qabtay. Inugu daydaan markaa baasha qabyaaladda loo odhan jiray oo dee kulliga dadku ka helaan oo qaraabaha isku deegaana inaan uga faa'iidaysano inaanu deegaamadeedina ka qabanno. Jaamac Jokar insha allah wixii uu soo qabtay iyo heerkay soo gaarsiiyeen halkii isaga iyo hoggaankiisu ay dhigeen waxqabadkoodii. Jaamac maatay cismaan jaamacna uu kasii qaadi doono insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay ilaahay karabtii mahadalo, aad baan idinku mahadnaqayaa. Imika loo kacay ayaan ammaan iyo bogaadin iyo kalgacayl aan ku soo dhaweynaya. Guddoomiyihii hore caawa halka wareejinayay Maxamuud Jaamac Maxamuud Meygaag, waxaanu markhaati uga nahay waxqabad muddadii uu xilka hayay ee sanadka ahayd. Intii munaasabaddu socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mudane Cabdirashiid Riyaraac, wasiir dowladihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, hanti dhowrihii hore ee qaranka Siciid Salabaan iyo guddoomiyaha gobolka buu-hoodle. Waxaan leeyahay run ahaantii kolay angu dadaalka ma yara, in badan baan ordayay, in badan baan qaylinayay, madi baan ku noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mar haddaan caawo helay boqolaan qof oo gobol kasoo jeeda. Waxqabadka waxa dheer ururka midnimo wuxuu inoo dhigay casha. Waxaa leeyahay dhallinyaradaana uu mahadnaqayaa. Waxaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Jaamac, hawshii qiimaha lahayd uu soo qabtay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa muddadii uu soo hayay ururkan. Ugu dambeyntii ururka midnimo ayaa shaada sharaf ku maamuusay mas-uuliyiin, kuwaasi oo ay u arkeen xubnihii ugu firfircoonaa ee la shaqeeyay ururkaasi, islamarkaasina garab istaagay. Maxamed Mataan Gabilaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.